afladaan ahayd abt u wareysay loo qabto ardada fasalka sideelaad ee ka baxaysay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka xudureer ayaa waxaa soo agaasimay ardadii horey uga baxday iskuulka. Waxaa ka soo qaybgalay munaasabadda guddoonka waxbarashada degmada qardho cabdulqaadir yaasin oo ah mas-uulka gacanta ku hayay iskuulka, odayaasha deegaanka, ardadii horey uga baxday iskuulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda fasalka sideelaad ee sanadka qalinjabinaya iyo kuwii horey uga baxay iskuulka xudureer ayaa goobta kasoo jeediyay kelmado iyo maanso inay ku ammaanayaan cid kasto iskuulka wax u tartay. As we all know, there is no light without education and there will not be any success without encouragement. So we have to prevent our people to be hopeless and wait for other people to bless us. Mankoriye macalin ahaaban ammaan lagalan ogeyne waa ruux rabbigay mahadiyey oo marasalka lagu masaalaayay maalintii dhalata ee dhalaal caddaata bacdee duljoogin buu soo jarmaaday. Sulinkiiyo waddada waad seegaysaa, waa saanqafin waxaasaasta noo galay, waa suurad gaar waxaasaasta noo galay, weerar u saar waxaasaasta noo galay, waa sabab jundiya waxaasaasta noo galay, waa caqiido suga waxaasaasta noo galay, waa seef qariba waxaasaasta noo galay, waa shacab la sixra waxaasaasta noo galay. Uuloo calan la moodiyo caleema doog xuduulow calan la moodiyo caleema doog odayaasha deegaanka dhalinyarada iyo cabdulqaadir yaasin ayaa hadallo u badan dardaaran u soo jeediyay ardada sanadka qalin jabinaysa. Xilligii kuleelahay dowre iyo waqti badan soo maray, khayr badan baanu rajaynaynaa iyadoo ka shaqaynaya arrin khayriya ah. Khayr badan baanu rajaynaynaa marka ardada waxaan leenahay ardayahay waxaad ka gudbaysaan marxalad, waxaana u gudbaysaan marxalad kale, waxaad ka gudbaysaan marxaladii dugsi dhexe, waxaa u gudbaysaan marxaladii dugsi sare. Markaa waxaa leen ka rabaa inaad sahaydiinii soo qaadataan oo sahay dheer, waayo dad way dheedhahay, safar dheer weeye waxbarashadu. Waxbarashadu waxay u baahan tahay sabir, sahay waxaa u ah sabir gaar ahaan cimrigayga gaarsiiyey iskuulkan dhagaxa raggii wax ka dhigay baan ahaa. Maantana xafladda ceenkaana waan ka qayb galay, ilaahayba ay gaarsiiyey, ilaah baan u mahadnaqayaa. Iskuulkan waxaa la furay 2009 bishii 10-aad kowdeedii, xilli iskuulay furan yihiin ayaanu ka daba keennay. Fikirkaasna waxaa iska lahaa reer xudun reer noola ay keenin, laakiin rag is arkay oo magaalada qardho wax isku weydiiyey ayaa sababteed lahaa. Runtii maanta iyo maalinkaas farqi baa jira, farqi aad u kala weyn baa jira. Waxaan ka hadlaynaa galaadka sideedaad iyadoo aanu ahayn kii horreeyey, waxa weeye 2 sano oo kale waxa weeye ay ka baxeen. Gudoomiyaha waxbarashada degmada qardho Saciid Maxamed Faaye oo soo afmeeray munaasabadda ayaa kelmado ammaan iyo wacyigelin u jeediyay ardada iyo dadka deegaanka. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan. Xafladdan igu dhigteen insha allah waxaan rajaynayaa inay ku guuleysan doonaan, kana miro dhalin doonaan, waayo waxa weeye sida ay ugu faraxsan yihiin baan ujeednaa. Waa dafcaddii 3-aad sida la inoo sheegay oo iskuulkan ka baxda. Insha allahu tacaala iyagana waxaan rajaynaynaa inay ka guulaystaan. Macalimiintii iyo waalidiintii juhdiga badan kusoo bixiyeyna iyagana waxaan rajaynaynaa inay heli doonaan. Abaalmarinta waxay u halgamayeen waxay ahayd guntii iyo gabagabada iyo munaasabadda waxaa jaayso in lagu guddoonsiiyey ardadii kelmaha horey ka galay imtixaanka iyo weliba macalimiinta iskuulka oo ardadu ay ku dhiirigelinayeen inay halkaasi ka sii wadaan waxbarashada. Maxamed Eltire, Kelsen TV, magaalada Qardho.